مساجد كمبارك مقالدة بوساسو أي سر رسمية حرق اللغة جري وحانا مدوين كي يقدم بيه كسعودي لسماء دياعتر يبلارين لغو سمين أي مساجد كه مناسبة كوبن أو لغو دافر أي مساجد كه يا وحاك قيب قلي مامولك قبل كبري علماء الدين نبدونو صلاة الدين يقيبها كلا دواني بلشدا شخ حمري وكمدا علماء دا قاعن تكوي سر اسمها مساجد كه أي أغهرين فافاين كبحي يقيبها وككوبن يها مساجد كو مساجد كو ككوبن يهاي qaybtan ragga hadda fadhino iyo qaybta dumarka waxay leedahay weesadoodii iyo suuliyo saddex suuliyo ay leeyeen ragu waxay leeyeen suuliyo 20 xaba oo ragu hal mar ku weesan karo iyo lix suuliyo ay leeyeen masaajidka qarashka galay waa qarash aad u badan awoodiisa ugu weyn waxa ka bixiyay xaji Ismaaciil Kutub Ilaahay qaraasiyo dadkan waa ka qayb qaateen masaajidkan waxa la wanaag kaga baahay anaga in aynu u dhagano gulaano marka ragga maamulka ah oo muadinka imaamka gudiga si uu inoo ku sii qurux badnaado waxa kale oo muhiim ah inuu masjidku noqdo magaalada oo dhan iyo xaafadaba meeshii laga hagi lahaa oo dhinaca islaaxa taakulada waxsheega hagida hanuuninta diinkooda oo loo saxo intaas oo dhanba waa meeshii u soo doonan lahaayeen marka masaajidku wuxuu baahnaanayaa الشيخ أو دراسة كتبية وتدخل نوصة أورورا إنك مساجد حتى وحاك جعل لها بيبيتوين تدخل بيبيوت مقاحية أيو ميرا سياسة أيو ميرا عم تطلق عمنا أيو ميرا سادقو بدين هنا آلق بمية وحين المارة تأيو بمرين إياه إن أصوك الشان مساجد وحبرتان وبرتورية إنت ملايك تلكل من إذنكو على علمية إذنكو ديار سنة ديكو ديار واخرين هذا ادم قلتان ان تسجل مارت ديكو ديار اختيار ان مارت عن كل هذا يفوت من هي مالته ايه وحالينا قصر بعض ضد كان مسلين تا قارهان حافظة سيد كسال انه هو هجا يجي ان نقونا الى شنو ونعمره ونقنه وإله يريدنا ويعمر مساجد الله من امر بالله واليوم الاخر ودروس لغا اخرنا ان نبالنا وقعي تكافنا وكلام كإله سبحانه وتعالى قو اخرنا waxa kale oo rajaynaynaa dadka xaafada deegaanka ah iyo dadka ku tukanaya inay u aqoonsadaan masaajidka xarun cibaado oo waxbarasho oo ay salaadoodana ku tukanayaan nadaafadeedana ilaalinayaan horumarkeedana ka qayb qaadanayaan masaajidka dadka dhisay oo maarata sidaa u qurxiyey maalkoodii geliyey hantidoodii ku aaminay inahay inuu jannadii ku aamino waxaanu runtii markhaati ka nahay dadkii dhaqaalaha bixiyey daljoog iyo qurbajoog labadaba in la dhisay masaajid aad u qurux badan masjid mubaarak aniga sharaf gaar ah u leeyahay waqti ka mid ah imaam baa ka soo ahaa masaajidkan alxamdulillaah maantana sharaf bay tahay in aan joogo soo mar labaad la dumiyo oo la dhisay marka waxaan u baahanahay marka inaan qayb ka noqono dacwada ka socota inaan taageerno culimada diinta inoo dhigeysa inaan garab istaagno qof kasta oo maanta ka shaqaynaya horumarka dalkeena iyo dadkeena culimadu waa ducaysay wixii ducaa haadee ilaahay noo aqbalo kulankuna iyo masaajidkuna waa noo daahfuran yahay sida ma garanaysaa maanta inuu isugu nimi wuu ku daahfuran yahay Cabdiqani Boos SBC Boosaaso.